halkani waxaa ku sugan haween badan oo sunta iyo dhabarka iyo gacantaba ku wado caruur nafaqo dare ee la deristay. Waxaana halkan oo ka mid ah goobaha caafimaadka ee Jowhar ku yaallo maalin walba la keenaa ugu yaraan 300 oo caruur ah, kuwaas oo qaata buskudka balaandooska ee Soomaalida u taqaano buskud dhiiqe. maasha allah si aad iyo aad biskud maa bilka 7 xabo diyaar aan u qaadanay cunugeyga nafaqo dar ii haysa darteeda u maaday ee wataa cunugaaga imisa jir waa san 8 bilood oo jiraa markaa keenayna wuxuu jiraa san 6 bilood haddirtaan san 8 bilood si loo bilood gudeedna biskud fiican bil walba 7 xabo qaadana faadumo maxamed cilmi waxa ay si dhow ula socotaa hooyadii dhalaanka waxa ay inooga warameysaa hoosh ay hayaan xaruntan waxaa lagu bixiyaa waa nutrition maternity waa leeyahay oo qayb dhalinaan leenahay talaala lagu bixiyaa qaybo kala duwan nutrition-ka ilmaha nafaqo darrada haysana waan bixinaa iyagana. Maxay u tartaa caruurta aad siisaan balaamtooska iyo boorashka aad bixisaan? Waxay faa'iido weyn ayay u tartaa oo dhallaanka marka uu nafaqo darrada ku dhaco wuxuu noqon meel dheer ku dhaco sida shuban asoo ku dhacay ama milaari ku dhacday ama jirooyin badan intay ku dhaceen kadibna nafaqo darro ay ku dhacday waana loo keenaa waa cabirnaa waa fiirinaa markaan aragno inuu cunugaa nafaqo darro yahay oo mwaagi aan saarno oo inoo sheego waxaa loo qoraa maxaa dhahaa buskudka aan hayno haddii uu noqdo mid OTN-a waxaan u dirnaa xarumaha kale ee haya midka buskudka aan annaga OTN-da mahayno laakiin TSP-ga aan haynaa haddii uu annagana soo galano waan siinaa haddii uu annaga ahayn referral aan dhahnaa waa dirnaa kadibna usbuuc usbuuc aan ula socono hadduu xanuunsan yahayna waa la daaweeyaa oo daaweyn aan hayna waa la siiyaa marka wax weyn u tara faa'iido weyn u tara ilmo badan oo kasoo kabsaday maasha allah noloshooda aad u liidato haddana kasoo kabsaday ayaa jiro isku celis meeqaad qaabishaan maalintii maalintii markaan ugu yarnay 300 ee waata xarunta daryeelka caafimaad ma bixisaa haa si fiican daawan bixina talaalan bixina maternity waa dhalinaa jirto oo qayb dhalinaa leenaha oo malisada aad arkibtin idina waa soo lidin tusaaya waa daawanaysaan waana lagu dhalaa xarunteena waxaa la dhahaa atrasaacid wayahay caruurta aan siisaan meeqa sano ayay iskugu jiraan raashinka caruurta aan siino under 5 iyo under 2 under 5-ka oo ah 59 bilood ilmaha 5 sano iyo wixii ka hooseeyo waan siinaa TSB la siiyaa hadduu cunuga yahay ii sheeg under 2-gana waxaa la dhahaa ilmaha fiican si aysan ugu dhicin nafaqo darrado isagoo buuran haddii uu difaac heli waayo wuxuu tagayaa meeshii oo TSB-ga uu tagaya nafaqo daro noqona si aysan taas ugu dhicin under 2-ga waxaan siinaa isagana buskud soo ugu soo kabsado nafaqo darradii ku dhicin labadaas qayb waan bixinaa naagahana iyagana waa la siiyaa oo BLW-ilaa naagaha fiican iyo kuwa iyagana nafaqo darrada ee haysa intana waa bixinaa oo aad bay ugu soo kabsaday wallahi maalintii la furayay ilaa maanta isku mid ma ahan si fiican ugu soo kabsadeen ilmaha. Maamooyinka uurka le waa siisaamiya haa iyagoo uur le waa la siiyaa iyo marka ay nuujinta yihiin mar waa markay uur leeyihiin hadday dhashadan nuujinta ilaa uu cunugeeda ka gaarayo 6 bilood waxaa la siinayaa boorashkii naagta dhasha waxaan siinaa iyadana maxaan dhahaa saliid masago digir aa la siiyaa markay dhasho iyadana oo cunuga markay dhasho oo cunugeeda ilaa iyo markay dhashay intaa lagu dhalaa materka markay noogu dhashay idana waxaan siinaa saliid iyo digir ayaa la siiyaa. Doktor Salaad wuxuu ka mid yahay dhakhaatiirta ku hawgasho isbitaalka, waxaan uu sharaxaad ka bixinayaa sida ay u shaqeyso halkan iyo sida loo hubiyo hooyada iyo dhallaankaba. Hadda xarunta Jowhar waxaa ku qabanaa 2 program oo noqonayso 4 program keeba wuxuu noqonaa 2 waxaa ka mid ah TSB iyo MCHN. Caruur kastoo under 5 ka yar oo nafaqo darran waa lagu daaweeyaa iyo caruur kasto oo ka yar 2 sano oo nafaqo darra ayagana ah oo ka hortag ah barnaamijkaas waxaa la under 2 MCHN lahaa waxaa waa cunuga waxaa la diidaa inuu ku dhaco nafaqo darrida marka ilaa 6 bilood ilaa iyo ka gaaraya 4 bilood waxaa la siiyaa barnaamijkaas waxa lahayo oo ah profession ahaan oo loo daaweynayo. Maalintii imisa ayaad qaabishaan? Maalintii imaajinaysan ahaan haddii la qiyaaso oo tir ahaan waa haynaa inta wax siinay laakiin 300 waa gaaraya maalintii caruurta oo la qaabilo iyo haweenka uurka leh iyo kuwa dhalayo at least 2-3 waa ku dhashaa habeenkii ilaa subaxii kuwa oo talaalka ayagana waxay gaarayaan ilaa 15 maalintii waa gaarayaan laakiin caruurta nafaqada daro 5 sano ka yar kuwaas waxay gaarayaan ilaa 300 waa gaarayaan.
marka laga tago nafaqeynta caruurta iyo la socodka caafimaadka hooyada. Dhinaca kale, halkan waa lagu dhaliyaa hooyooyinka uurka sida dhalmaan sameyna delivery la yiraahdo, delivery normalan sameyna oo caadi ee hooyada u dhasho iyadoo foolanaysa timaado ee caadi u dhashaan sameyna, talaalaan leenahay oo macnaha talaala sameyna oo caruurta iyo hooyooyinka uurka leh iyo caruurta qaataan lixda bilood lixda cudur ee dilaaga ah ee caruurta aan ka talaalno. Hooyooyinka waxaan siinaa talaalka tetanada, cunuga markuu dhasho waxaan siinaa BCG-da iyo polio-da marka ugu horeysa oo dhasho oo inta noogu dhasho asagoo caafimaad qaba hooyadiisu caafimaad qabto. Marka hawshaas ayaan meeshan ku haynaa. Faadumo Maxamed Shariif, Faadumo Taxadir, warbaahinta City, Jowhar.